السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، اللهم صل وسلم وزد وبارك عليه وبعد. آدي آد هنتي وحاوو فرح سنة هاي إلى المانتا مل صدن يدور دور سنة كهر أنجوغي إذن كون جرين إنان مانتا مرلوات كسو الله أفتوى جعله وانو كفر أحسن هاي موي قالس أنيقو ير أيان إميد هاد دكور هو يو يمكن حتى لما قور سنين غاركين عيال باتين آد بدو ير يرتين قف شاني لواتن جرم بدو كجرا مالا حسو ماها شاني لواتن سنو كورا هل كان جوغي لكن واحد دوما دي سنين ميل ير بياهيت وحام موي قالس مسؤول كأها مامور كأها محمود شيخ علي معلنك معلن محمود شيخ علي مركا إنا مانتن جوغو آد بارتو وفرح سنايك وعاكلو آد إيسو جيتي قروح دينا سيدا آدو اللي بسنتهين آدو أسترنتهين إلهي نوحان كبر يا قروح ذن إنو إذن كنو ليو قروح ذن مستقبل كينا إنو كقرحيو الدون كينا إنو كقرحيو آخر ذينا إنو كقرحيو قفك إلهي ولقد كرمنا بني آدم ويري لكن إساقا كرامة إلى شادة أما إساقا كرامة إسكا قادة قفك مؤمنك قهر بدن با كرامة إسكا قادة أو أدقران إيسان إذن كوردن أو قبلا سيداني أولي بسنيهين دادك مركي لجوغان لكن مركي كتاغان مقالدة او اي بدا من باس اذان لغه تاكتاغان سوماها ادقار نيسان بال كان حجابك انت كسو قبتاني انت سو سارانايان كان هل كان سو سارانايان درع هو سوي وطان قعمه هو دو اقاوين باشان انت سو قاداني انت سو قشانايان الى يجل بيها اقاوين مركاسي بيه لغه كتاكتاغان إلا عجر ذو ذو صلاة أركايا قبل داس محير رادي نيسا متقانان قور بير رادي نيسا ملقو هلا قور حداد نركت ديگت قور مهلي وحقف والم باتا وقبلها أقود دا وشاد بضن آد بالله فرصدا you know why لو فرصدا قفك والم سو ميدان أركين مركا مان تنين انتو انتو سو قلا أما كمر إذن كمد إيه مركي انت حار سوق هذا اي وجهك مرسته مع الله سمينا كل و و و لو اتيشن حتى اني ولي اللي احنا سوماها يدي لو ذا ايغا مرك مرنا ويانا اذن سيرين دات كان فيوز كبدن مركي سوق غلان كمنانك اي فيرسنا يعني اذن سيرين الهي وحوله سبحانه وتعالى ولكن اكثر الناس لا يعلمون لا يعقلون مرتب دات كان تو بدن عقل ملاها وانت هذا بدن هديهن مركا مع دتك بوحاسي صوبنا يعني مع مقالو دورنا والسلاسة قبر والباها يستا وحول هديهن انت بدن وددحن مركا دتك ير الله ينقو وددرو دين تغريب يكون بلابتي وين كنا ما نسا إلهي حليه وقليل من عبادي الشكور أما وقليل ما هم يعني دتك واناكسن ويريهن دتك يقول شكرنا ويريهن درك والا وضوتاه لكن قلبك وكل الدوين هاي سوماها وحن ما انتروا مركينا اذن شيغو حجاب كان اركيسان وآية من آيات الله وآية كمده علامة كمده علامة ده اما الهي استاميس اللي قرت قالوا دو اسك قاوينيهن لكن إذنك وحا مي مقشان قبل هذا الدنبي واي مقشان صوماها لكن اسكب الديس ما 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 هذا لا يضع بسوي قلنا رتا ما قبلان هاي قد يترن مركا اوكي مركا ولا ليالو عن ذي شيء جايا
waxa cizigiina adduunyo iyo cizigiina aakhiro waxa u wanaagsan idiin sheegaya. Weliba waxaa kaloo idiin sheegaa mustaqbal dhow hadday noqoto imtixaan lagu baaso, jaamicad la helo, shaqo la helo, guur iyo ubad la helo, ayaan idiin sheegayaa waxa ugu fiican. Hal aayadaan rabaa inaan ku soo gabagabeeyo oo ah ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala, yaa ayuha aladiina aamanu ittaquu llaha waquluu qawlan sadiida yuslix lakum acmaalakum wayakfir lakum dunuubakum. Dadka alle inabi rumeeyow, soo muminiin maahidiin, ilaahay ka cabsadaa layidhi. Maanta cabsida waa cabsi guud waay, laakiin gadaal cabsida lagaa rabaa waa hal shay oo faa'iido adduunyo iyo faa'iido aakhiray kugu jirto. Waa maxay? Waquluu qawlan sadiidan, hagaajiya hadalladiina. Ilaahay wuxuu naga codsanaya gabdhayahow, waxaan sidaa u dhahaya, gabdhaha waa war badan yihiin, taleefoonadii aada ugu hadlaan, sheekooyin aan jirinay soo ururiyaan, maanta dhan way hadlaan, afkiina furan. Soomaydan maqli jirin madaxa i furan, afkaa i furan waay. Ilaahay wuxuu leeyahay waquluu qawlan sadiidan, hagaajiya hadalladiina. Maxaa yeelay hadalkaaga oo aada hagaajisid markaad xanaaqsan tahay, markaad caraysan tahay, markaad fiican tahay, markaad mar walba har iyo habeen kan cadowga kuu ah ee colka aala tahay, ka saaxiibka aala tahay, kaa dhintay, kii ku dulmay, kulli markaad hadalkaaga u hagaajisid maxaa dhacaya mataqaanaan? Intaas keliya horta ma laga adkaan karaa? Hadalkaaga markaad rabtid inaad hadashid ma fiirin kartaa hadalkaaga inuu wanaagsan yahay? Haddaad taas ii ballanqaadaan, wallaahi anna waxaan idiin ballanqaadayaa laba shay oo uu ilaahay noo ballanqaaday. Eeg, yuslix lakum acmaalakum, ilaahay wuxuu idiin hagaajinayaa arrimihiina oo dhan. Yaa wey, wuxuu hagaajinaya yah ilaahay. Ilaahay wuxuu hagaaji, adiga hadalkaaga hagaaji, caayada jooji, xanta jooji, isku dirdirka jooji, laqwiga jooji, wax walbo afkaaga qurun oo ka soo baxaya ee ibliiska uu leeyahay jooji adiga. Maxaa imanaya? Yuslix lakum acmaalakum, ilaahay arrimihiin oo dhan buu hagaajinayaa. Waa midda koowaad. Ilaahayna hal shay ma sameeyo. Markaad hal shay qabatid, laba ilaa iyo saddex buu ilaahay kuu qaban. Muxuu leeyahay? Muxuu hagaajinayaa ilaahay acmaashiina iyo hawlihiina? Waa maxay hawlihiina? Waa hawsha hadda aad u fadhidaan. Soo imtixaanka hawla qabanaysaan maaha, ilaahay baa imtixaankiina idinku duwaaya oo idiin sharxaaya laabtiina, qalinkiinana sida saxa ku aadinaya. Macalinka xataa marka imtixaanka aad gashaan warqadda si fiican uma arkaay, wuu isaga jiidaaya, ama degdegsiiyaanta la geliyo buu isaga saaraa 89 oo iska kinsiyana, xataa haddaydan waxba qorin. Hadalkaaga hagaaji, ilaahay baa arrimihiina idiin hagaajinaya. Waxaa ka mid a caafimaadka, caafimaadkiinu ilaahay hagaajin. Markaad rabtid inaad shaqo doonatid, waa hawl dhan oo aad rabtid inaad qabatid, ilaahay baa hawshu ku siin. Shaqo xalaal oo barakaysan buu ku siin. Wuxuu ku siin haddaad rabtid inaad safartid, haddaad rabtid inaad guursatid. Soo guur waxaad u joogtaan maaha, waxaad wax u baranaysaan waa guur, inaad hooyo noqotaan, ubad inaad dhashaan, intuba waxaa hagaajin kara. Wax walba soo gacan ilaahay kuma jira. Imisaa 10 sano qaar isqabo aana dhalin soo ma jiraan? Maalintaad heshid guur intuu ilaahay ku siiya, ayaa haddana ubad wiilalay gabdho uu ku siinaa, haddana baari buu kaaga dhigaa. Eeg, yuslix lakum acmaalakum, harimihiinoo dhan ilaahay baa idiin hagaajinaya. Intaas keliya maaha, marka ilaahay arrimahaaga gabar yahay uu hagaajiyo, uurkaaga farxad, arrimahaaga isku aadan yihiin, maxaa imanaya? Wayakfir lakum dunuubakum, haddana mid taas ka sii weyn dembigiini buu ilaahay dhaafaya. Horta dembi la dhaafo macnaheedu ma taqaanaan? Yah, dembiga marka lagu dhaafo maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya samada, ma aragtaan irsaaqdeena halkaasay ku jirtaa.
ninka ku guursanaya irsaaqdaadu waa halkaas ayuu ilaahay ka soo aqbalaya ilmaha xagga laga keenaya caafimaadku waa halkaas sare laakiin samadii way xiratay dad badan looma furin khayraadkeedii way laabatay maxaa yeelay waa dembiyada gacmaha aan ku geysanayna afkan iska hadlaya dhegahan balaayada maqlaya waxaan gacmaha ku sameyna samadii ayaa xirantay laakiin marka dembigaaga la dhaafo eeg yursili samaa calaykum midraara mar allaaliyo marka dembigaaga la dhaafo samadii baa soo dararaysa oo yaa furay adaa furtay istiqfaartii iyo dembi dhaafkii ayaad samadii ku furatay khayraadkeedii baa soo daadanaya maxaa imaanaya wayumdidkum biamwaalin wabaniin wayajcal lakum jannaat wayajcal lakum anhaara xaasaskii ubadkii khayraadkii biyihii beerihii wixii oo dhan waa helaysaan ilaahay wuxuu leeyahay maa lakum laa tarjuuna lillaahi waqaara ilaahay maad weynaysaan oo warkiisa qaadataan haddii ladin yidhaahda hadalladiina hagaajiya maad hagaajisaan marka hadalladoo la hagaajiyay horta ma aragtaan anigo ogahay gabdho badan oo hadda isgarab fadhiya cuqde isu haayaan xarashay isu haayaan maxaa rabtaan hadhowtay marka banaanka loo baxa waa taqaanaa xusul soo maaha kulli saas waxaa waaye qalbigiina waxbaa ku yari jira waa hubaa hadda macalimiinta kulli iiga warog laakiin waxaan hubaa kulliyiin isku qalbi inaydan ahayn saa u wada qoslaysaan isuma qoslaysaan idinka waa la socdaa maxaa yeelay carab iyo ilkaa isqooma laba ruux iskaba dhaafe marka nin baa u imanaya rasuulka sallallahu calayhi wasalam wuxuu leeyay rasuul allow baadiyaan kaaga imid waxaan rabaa ma joogi kariya inaan baxo hal shay oo janno i geeyay ii sheeg wuxuu yidhi hagaaji hadalkaaga jannadaad gelaysaay maxaa yeelay hadalkaaga hadduu hagaago dembigaagiina waa la dhaafaya arrimahaagii adduunya tii aakhira ilaahay baa kuu samaynaya taasaa ilaahay ilaahay waa la sasabtaa gabdhayaho haddaad guur rabtid ilaahay waa la sasabtaa imtixaanka haddaad gelaysaan ilaahay waa la sasabtaa maxaa yeelay ilaahay xaalkiisu waa kun fayakuun markiiba kun noqo ilaahay wuu ka dhigaayaa waxaan idin leeyahay ninka la yidhaahdaa cabdullaahi ibna cabbaas ayaa caadu lahaa rasuulka markuu hadalkan ka maqlay kadib muxuu dhihi jiray carabkiisuu la hadli jiray weligaa carabkaaga mala hadasha adiga ma la hadasheen saxaabadii hore way dhaqan gelin jireen carabka intay qabtaan muxuu leeyahay wayxak wayxak qul khayran taqnam aw iskut can suu'in taslam wa ilaa faclam annaka satandam qul khayran wayxak isjir carab yaho wuu hayaa ogow indhihiisaa guduudan carabkii xanuunjinayaa wuu edbinayaa maxaa yeele wuu iska hadlaa carabku wuxuu leeyahay qul khayran taqnam war wax wanaagsan ku hadal aad guulaysatide aad liibaantide haddaadan haynin aw iskut can suu'in taslam ama xumaan haddaadan khayr haynin iska aamus waxun ha ku hadlin waad badbaadaysaay waad badbaadaysaay haddii khayr aad ku hadli weydid xumaanna aad ka aamusi weysid faclam annaka satandam waxaad ogaataa inaad shalleyn doontid hadalka hadduu markaa soo baxo khalaas dib kuuma noqonaaya wax badanna wuu burburiyaa soo maaha marka maxaan idinka rabaa waxaan idinka rabaa gabdhayaho allah idin barakeeye allah idin dhowreen quruxdaanna allah idin ku nooleeye waxaan rabaa hadalladiina inaad hagaajisaan intaa keliya haa oo aydan caytamin aydan xamanin aydan laqwi ku hadlin aydan isku dirin dad hadalkiin inaa hagaajisaan markaad hagaajisaanna ilaahay arrimihiina uu hagaajin dembiyadiinna uu dhaafaayaa ma la yeeli karaa intaas ma la yeeli karaa doorka dambe aan soo laabto wallaahi waxaad arki doontaan sheekh hadalkii waa samaynay ballantii aan qaadnay waana ku guulaysanaa le ani waxaan idiin sheegay kitaab keli kama akhrinin wallaahi inaanan ka akhrinin masar baan ku noolaa masar waa iska taqaanaa oo waxaa waaye dad mujaamalo badan asalaamu calaykum ma fiicanta xataa qofka markuu ku caaya saamaxaka allah alaleh adoo u qoslaaya allaha ku cafiyo allaha kuu dhaafo ee waa qof ku caayay allaha kuu dhaafo sababta ma taqaanaa dhaqankii waay ilaahay wuxuu leeyay idfac billatii hiya waa wada taqaanaa xufaadaa wada tihiin ha idfac billatii walaashaa haddii wax wanaagsan uu kaa soo gaaro
ama wax xun adiga waxaa ugu bedeshaa maxay wax wanaagsan ugu bedel maxaa yeelay faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatun kaannahu waliyun xamiim qalbi dhanaad wanaajinaysaan allah idin wanaajiyo allah idin wanaajiyo gabdhaha qorax baa haysa raalli ahaada annagaa soo daahnay intaan kaliina ma ahaan doono ninkan wuxuu idin keeni doonaa waa kana sheekh maxamed waxaa laidin keeni doonaa wadaadada halkan yimaada ee mandheero tartanka u imanaya kulli waa laidin wada keeni doonaa weliba meel qurux badanaa laidin fariisiin doonaa teeda kale waxaad ogaataan galabta horta galabtii ma intaa ku xaraysantihiin ma soo baxdaan miya ya waxaan idin dhihi leen tan waa idin dhaaftay kowdhaha laakiin mid kale yaana idin dhaafin moy stadium ayaa galabta 10 saac waxaanu ku qabanaynaa cafi walaalka msaamaheen dhuugyaako ya sawaaxili ma ku hadlaa ma fahmaysaan laakiin anigu kii costegan ku hadlaaya idinkana kii tacbaanka ahaa ee north eastana ku hadlaysaan marka allah idin barakeeyo mar kalaan ka dhiganayna insha allahu tacaala haduu ilaahay yidhaahda ilaahay waxaan ka baryayaa quruxdiina allah idinku nooleeyo quruxdiina allah idinku nooleeyo xijaabku waad ku qurxoontihiina allah idinku nooleeyo noloshiinana allah ku qurxiyo cimrigiina allah ku qurxiyo caafimaad allah idinku qurxiyo imtixaanka aad galaysaan ilaahay waxaan ka baryay imtixaanka 100% ee allah idin siiyo ee minus ee balas xataa marna ee allah idin siiyo ilaahay ha idin barakeeyo imtixaanka cabsi buu leeyahay cabsida allah idinka saaro cabsida allah idinka saaro nairobi mar aan joogay ayaa foonfoorada imtixaan gelayeen sanadkii hore markaasaa intaasoo iskuul baa ii yartay oo intay wax samaysteen ayay ducaysanayeen oo aan u duceeyey wallaahi way soo wada waceen waxay dhaheen sheekh ducadi waa la aqbalay idinkana waa laidin aqbalayaa maanta nasiib baad leedihiin ilaahay waxaan ka baryay imtixaanka allah idin gudbiyo cabsidiisana allah idin saaro gacantiina jawaabta saxda allaha ku duwo mid barakaysanna allah idinkaga yeelo mid idin anfacana allaha ka yeelo macalimiintiinana ilaahay waxaan ka baryay qalbigooda burcad allah idin mariyo ma dhahaye ha loo qisho laakiin qalbigiina iyo carabkiina jawaabta saxda allaha ku duwo maxaa yeelay man qashanaa falaysa minaa baa la yidhi qofkii qish sameeya naga mid ma aha marka bilaa qish ilaahay ha idin guuleeyo nolosha adduunka nolosha aakhira allah idinku guuleeyo cuduradan wareegayana allah idinka leexiyo caafimaad buuxa allah idin siiyo gabadhii xanuunsan ilaahay waxaan ka baryay uurkeeda iyo korkeeda allah u caafiyo dhiiggeeda iyo dhacaankeeda allah u caafiyo hilbaheeda lafaheeda seedaheeda allah u caafiyo maqaarka allah u caafiyo caafimaad buuxa allah idin wada siiyo uurkiina farxad allaha geliyo murugadana allah idinka qaado haddii waalid xanuunsan aad leedihiin allah idin caafiyo waalidkii dhintayna allah u naxariisto haddii laydinka xiran yahay allah idin soo daayo haddii laydinka maqan yahayna allah idin soo ururiyo kulankeena intaan kelima ahaan doono bilow waaye hadduu ilaah yiraahda culimmadu way iska soo daba dhacaysaa wixii laidin sheegay halkan yaa looga kicinay hala qaato hal kelimada oo gebagabadii ayaan waxaan ku wareejinayaa sheekh maxamed barak allahu fiik jazaak allahu khayr jaza asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu aada iyo aada ba umahadsan tihiin suu sheekh maxamed sheegay saaka waxaa weeye subax fiican bay idii tahay imtixaan baad bilaabaysiin sheekh maxamed kenyaawi ayaa idii yimid aniga oo maxamed la dhahana waa idii yimid marka magacyo fiifiican subax fiican imtixaanku marka good news baa ka dambeynaya waxaa intaa dheer annaga martimani sheekh ani martiana maa dhaale reeman dheeraana waa idin sheegay idinkoonan dhaalanin inaan halkan ku ciyaari jiray webi ma aqaan meeshan ku yaala hadda weli lemas tusinin ayaan taa dhex maray waxaan arkay iyadoo la qodqodaayo oo biyaha la sugaayo kadibna laga dhaaminaayo soomaydan arag waa webigoo biyo la-aana ayaan joogi jiray daawa marka marti maahi aniga marka waa un idinka waaweynay maayne magaalada intaan idinka soo dhalan baan deganaan jiray aniga too ninkan ka guuray marka aada u mahadsan tihiin maxaa ka jira maalmahan magaalada maxaa ka jira maxaa ka bilaaban doona yaa ii sheega maxaa u imaanay maxaa ka bilaaban
maya eeda ee waxaan idin iri waxaan ka baqayaa insaanka waa xasad badan yahay il inay idan raacdo marka saasa idin maasha allah maxaanu imaanay maxaa ka jira magaalada mandheera magaalada mandheera maxaa ka jira maxaa u imaanay tartan inta lagu qabana taariikhdu bilaabanaya okay tariq 16 tomorrow saas lay soo berri ma imtixaankaasi berruu bilaabanaya hadduu ilaahay yidhaahdo culimo tiro badan baa imaanaysa sheekh maxamed cabdi umal baa imaanhaya sheekh shariif dawiil baa imaanhaya door maxaa qaasim baa imaan maxaa cusmaan baa culimo tiro badan oo waaweyn baa imaanaysa hadduu ilaahay yidhaahdo marka number one culimmadu waxay xidhan yihiin khamiisa cadcad idinkana waxay xidhan yihiin dhar cad marka culimaynu wadana marka tartankaas si fiicana looga soo qayb galo maxaa imtixaanka beri suma dhamaynaysiin haddaa beri dhamaysaan soo hol soo fasax ma maya inta ma ku xaraysnaan intaxaan ka dalamayaan maalinta labaad iyo maalinta saddexaad khamiis wixii ka dambeeya jumco sabti axad ya khamiis uu bilaabanaa dhib malah jumco iyo sabti axad anagaa soo qayb galan xiritaankana way joogayaan qof walbar waxa weeye wuxuu leeyahay faamil iyo asxaab iyo meel kastoo la joogo ha la gaarsiiyo hadduu ilaahay yidhaahdo arrintaas khayrkan u nimid idinkana khayrkan saaka idinla nimid ducada sheekhu idii duceeyeen allah idii aqbalo awalba waa ogeedeen primariga waxaan malayn noistan mandheera u sarinaysa soo ma saas maogta sheekh maya warkaa mays noistan oo dhan gaarisa u malaynaysa noistan oo dhanna ha maan wajeer baa ku dhashay anagaa ka horeyn mandheera ka horeysa marka haddana waxaan rajaynaya insha allahu tacaala moygaale say gabdhuhu codsadeen inay noqon doonaan mandheera kenya oo dhan number one inay noqon doonaan insha allahu tacaala waxaad laakiin number one ku noqonaysiin idinkana ballan qaada wacdigii fiicnaa laydii soo jeediyey ducadii fiicnaed ee laydii duceeyey waxaa loo aqbalaa qofka fiican qofka niyaddiisu fiican tahay camalkiisu fiican yahay camalka fiican iyo niyadda fiican ma aha waxaad dadka u sheegto laakiin waa waxa ilaahay aad u sheegto ma ogtahay camalka fiican waa waxa ilaahay aad u sheegto waxaad dadka u sheegto ma habeenkii keligaa markaad tahay inaad waxun samayso keligaa markaa meel cidlaa joogto waxun aad samayso laakiin dadka markaad la joogto qof fiican inaad iska dhigto taas ma aha fiicnidu fiicnidu waxa weeye meel kastoo joogto inaad ogaato inuu ilaahay ittaqi illaaha xaytumaa kunt meel kasta oo joogto inaad ilaahay ka baqdo meel kasta oo joogto inaad ilaahay ka baqdo waxaa ka dhalanhaya inaad adiga ismaamulayso macnaha waalid uma baahnid macalin uma baahnid qof kale sheekh uma baahnid xoriyad dhan adigaa ishagaya marka meel kastoo joogto waxaad og tahay qofka ku fiirinaya inuu yahay allah ka ku xisaabinaya inuu yahay allah ka janno ku gelinaya inuu yahay ka naar kaa badbaadinaya inuu yahay allah cunto ka ku siinaya caafimaadka keenaya imtixaanka inaad ku baasto so that markaa fiicnidu waxay ku jirtaa inaad ilaahay ka baqdo waxbaha fiirinin dadka kale oo friendiska waa sax qofka hadduu kaa fiican inaad ku daysato waa point ood naftaada dhahdo heblaaya siday tahay habeenkii soo kacdaa aadna soo kacay salaatuleil tuko qur-aan bay akhrisaa aadna qur-aan akhri run bay sheegtaa aadna run sheeg waa sax laakiin mar walba waxaad ku dadaalaysiin waxaad samaynaysiin inay noqoto wax ilaahay dartii aw la jeediin gabdhaha suuqa galay ee reer tiktokna ku dayaniiyaga reer magaala isu haystaa lakiinmaya sidaanaad reer magaala ku tihiin abshir telefoonada waaweyn iyo waxa weeye mediaha iyo waqtiga hadda socda reer magaalnimaha umalaynina reer magaalnimaha umalaynina waa dulinimo dulinimo wey afaman zuyina lahu suu camalihi faraahu xasana waa dad dhar la-aan socdaan oo quruxa arka qaawanidi marka waxa meeshaas ka socda wax fiican maa waxa fiican waa waxa culimmada idii sheegayso waxa fiican waa waxa hooyooyinkiin iyo abayaashiin abtiyaashiin walaalihiin ay idii sheegayaan waxa fiican waa waxa masaajidada laga sheego soo fiicnidu ma aha waxa maanta mediaha ka socda
marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin ilaahay subxaana wa tacaala muraadkiina haydii sahlo waa laydii duceeyey annaga insha allahu tacaala waa idin soo booqanay waan idin ixtiraamnay xushmad badan baa idin muujinay xushmad badan brogaraam badan asoo noo yaalla markuu macalinkiina shalay nala soo hadlay annagoon is aqoonin hore isu sii arkin moygaalis waan naqaanay inay gabdho fifican joogaan ani dariskeedan deganaan jir marka khayr allah idin siiyo wanaag baynu isku barannay insha allahu tacaala wanaaggaas kuwa meesha isugu imaadaanba ku kulma allah inaga dhigo jannada wanaaggaas allah inagu kulmiyo muraadka aad leedihiin waxbarashadan allah idii fudeeyo dadaala markasta dad culummada soo dhaweeyo oo wanaagga jecel noqda dad noqda insha allahu tacaala asalaamu calaykum.